maanta waxaan isugu nimid inaan dirno baaq nabadeed dad walaalo oo wada dhashay oo isdhalay oo isla dhashay ayaa isdilaayo arrintaasa xoogaa aan ka joogweynay marka annaga arrinteenna waxay tahay fariinteenna waa baaq in la diro nabadeed dadkaas walaalaha inay isdhaafaan odayaasha dhaqanka fariin bay direen annagana siyaasiyiintii kasoo jeeda deegaamadaasaan nahay waxaan dirinaa baaq la mida in dadka ay xabadda joojiyaan dad walaala waaye waxaan leenahay hal cadow cadowgeenna waa shabaab marka waxaan rabnaa in sha alla cadowgaas in loo jeesto qoryaha annaga isku haysana cadowga in loo jeediyo xabadaha annaga isku dhufanayna xabadaha cadowga in lagu dhufto waxaan kaloo dowladda ugu baaqayaa dadka wax badan muddo badan isdagaalayeen wixii way soo noqdeen in hal mar la dhameeyo ciidan loo diro oo la kala dhex galo oo arrin si dhaba loo galo qofkii qalad leh ama qabiilkii soo duulayo qalad leh in qaladkiisa lagu qaado oo deegaankaas mar dambe aanay rabshad dagaal ka dhicinin si hore loogu socdo maadaama hadda wejiga labaad dagaalka khawaarijta la galayo oo deegaanadaas raba in lagu noqdo waxaan rabnaa dadka walaalaha inay isdhaafaan oo ilaahay ka baqaan oo cadowgooda waa shabaabe ee shabaab la aadaan insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu